runtii maanta shirkii madaxdii waa isugu wada yimaadeen shirkii waxaa ku baaqay sida ogeydeen kawdii bisha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo waa la soo ajiibay waa la soo waa madaxdii kale dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka madaxweyneyaashii dhammaan waa soo ajiibeen wartaqaadkii madaxweynaha saaka sagaalkii iyo barkii subaxnimo iyuu shirka dhammaan la wada yimi waxaa jooga shantii madaxweyne maamul goboleed iyo gobolka banaadir madaxweynaha iyo madaxweynaha ayaa shirka guddoominaya iyo ra-iisul wasaaraha oo shirka ka qayb qaadanaya waa la dhan yahay hawshu way socotaa hadda waxay joogaan shirka waxaa looma gundadegin qaybihiisii waaweynaa hadda waxaa laga wada hadlayaa waa hordhac iyo suimaatin iyo in lasii ambaqaado ajandayaasha iyo waxyaabaha asaasiga ee lagaga wada hadli doono oo asalkeedu yahay sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo sahamkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo intaas ugu muhiimsan wixii kasoo kordhana waa la soo wadaagi doonaa Radio Muqdisho way laakiin maxaa kusoo qaadayaa shirkan qaybtiisa hore waa hordhac iyo in sidii loo dardargelin lahaa hawsha shirka waa wax afka qalaad lagu yihahdo ice breaking oo ah horta marka hore in la sameeyo shir hordhac ah oo intaan shir weyne loo guntadegin marka hadda madaxdu way isu timi waxaana laga wada hadlayaa sidii loosii shirka loosii ambaqaadi lahaa hawshu u socon lahayd loo saxiixi lahaa in 16 February 16 February Baydhabo isfahamkii dhexmaray si dalku doorasho u aado waxaan rajaynayn doonaa in la isfahmi doono talefona u doorasho aadi doono waan shacabka soomaaliyeedna waxaan rabaa in ka codsanaya inay soo duceeyaan ducadana nagu soo kaalmeeyaan si isfahm uu dhaco dalkana doorasho uga qabsoonto sida ugu dhaqdhaqan waay wasiir intaadan iga tegin baraha bulshada waxaa lagu faafinayaa in xubno ka socda in dhinaca beesha caalamka ay shirkan hadda wejigiisa hore ay ka qaybgalayaan warkaa maxaa ka leedahay mame waxaasi suurtagal maaha dalka inagaale dalka dowladdu leeyahay dalka sharcu buu leeyahay dalka madaxweynuu leeyahay maya suurtagal maaha taasi wax macquulana maaha shir inay inoo furaan ajnabi dalkana codeed bay ku tahay dowladnimadana codeed bay ku tahay dhaqanka soomaalidana codeed bay ku tahay shirka waxaa furay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya isagaa martiqaad ka lahaa isagaa isugu yeeray isagaa hadda shirkii fadhi isagaa guddoominaya qof ajnabiina ma joogo mana joogi karo hawshuna si fiican bay ilaa hadda u bilaabantay waxaana madaxdiina way wada fadhiyaan qolkan ugu xigay hadda joogaan shaqadan way socotaa waaye caqabado kookooban ayaa jiray oo mararka qaarkood sababayay in shirarku aysan dhicin caqabadihii ma laga gudbay oo ma la xaliyay caqabadaha dowladdu mar walba waa sii martiqaad ka dhigaysay madaxweynu mar walba waa sii dadka isugu yeeray caqabaadku meelaha qaar bay ka imanayeen waxaan rajaynaynaa in loo guuri doono isfahan oo laga guuri doono dowlad goboleedyada qaar dib isu gejinayay dadkuba waa ogyihiin oo xan maaha sirna maaha way joogaan dhammaan hadda madaxdi waxaan rajaynaynaa inay hawsha si fiican u dhacdo dowladduna waa dadaalaysaa mar walbana waa dadaalaysay waxna kama hakaranayso in shirku guulaysto ducadana nagu soo kaalmeeya ayaan lahay shacabka soomaaliyeed inaan ku guulaysano sababta mar walba dowladdu tanaasulka iyadaa sameynaysay ilaa iyo bilowgii ilaa iyo hadda waaye in badan shacabku mar waliba ay shiraan madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada natiijo wanaagsan ayaa laga fishaa markastoo heshiis uu dhacana waxaa haddana dhaca gaab iyo waxbaa yimaada shirkan muxuu ka bedelan yahay shirarkii madaxdu ay isugu imaanayeen almuslimuuna calaa shuruudihim dadku hadday heshiiyaan waynay heshiiska fuliyaan marna dowladdu kama bixin mar walba iyadaaba waday guddiyadii la soo magacaabay doorashooyinka dhammaan galmudug hirshabeelle koonfur galbeed way soo magacaabeen xag ixay ku xidhnaa xukuumadda arrimaha somalilan iyo arrimaha gobolka banaadir way soo magacaabeen laakiin dee waad ogeydo waxay ka hawsha ka dhaqaaqi lahayd maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland haddana waxaan rajaynaynaa insha allah in iyaga laftoodu iskarwaaqsan doonaan oo ay fulinta heshiiskii ay wax ka saxeexeen ay ku adkaysan doonaan marka caqabad kale ma jirine maamulada qaar baa dib u dhigayay wax marba shirka dib uga baaqanayay haddana waxaan rajaynaynaa inay hawsha inoo dhammaato